maamulka galmudug ayaa ka hadlay dagaalada u dhaxeeya ururka al-shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulka galmudug war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda galmudug ayaa lagu sheegay in dowlad goboleedka galmudug ay bogaadinayso howlgalka ciidamada qalabka sida gaar ahaana ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi iyo ciidamada isabaabulaya ee deegaanka ee la magac baxay kacdoonka shacabka iyo dubaxoreynta ay kula jiraan ururka al-shabaab

سيد الوجستة ور صحافات كرسم دحونه ه الدولة جوالات أحمد عبد غور غور أي سوينو عيد مضى دراويش تجل مدو يجود هم بشعب كتاجر دو في دي أي وحنو كل رجال مدا شعب وشعب كجل مضى inay sii laba jibaaraan howlgalkan lagu xoraynayo deegaanada galmudug iyo guud ahaanba soomaaliya ee ka dhankaa ururka al-shabaab waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkee gudaha dalka soomaaliya waxaa ka soconaya dagaallo adagoo u dhexeeyo al-shabaab iyo ciidamada dowladda kaasoo qayb kaa qorsho dagaal oo ay waddo dowladda federaalk soomaaliya isla markaana ay ku sheegtay in guud ahaan ururka al-shabaab lagaga saarayo dalka soomaaliya imaciil cabdixasan sab t v واو بس بيقول في عيسى حلو ما تكلش يا سماح ما شاء الله سيف ما حد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعا دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتوم بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها